warkii oo dhan xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magaaleyndoonka oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha nimca ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa xilibanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga saddexaad kulankiisii saddexaad oo ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee Fila Hargeysa 147 xildhibaan ayaa fadhiga maanta soo xaadiray iyadoo ay shir gudoomineysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdiyo waxaana ajendayaasha ee baarlamaanka hor yaalay maanta ay ahaayeen akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka kaalma sharciyeedka federaalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha axmed macalin fiqi ayaa golaha ka hor akhriyay akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hindisa sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay hindisa sharciyeedyadii gaaray baarlamaankii tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo maray laba akhris akhriskii koowaad iyo kii labaad ha yeeshee dib loogu soo celiyay xukuumadda kadib dhammaadkii baarlamaankii tobnaad oo ma ahan hindisa sharciyeed ku cusub golaha shacabka hindi sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey oo la waafajiyey dastuurka sida ku meelgaarka loo ansixiyey ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobkiisa 37 qaxootiga iyo magangelyo doonka gaar ahaan faqrada labaad oo baarlamaanka federaalka soomaaliya inuu soo saaro sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga ah kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo magangelyo doonka xusaya qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si kulul uga dooday akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka sharciga waxaa ku qoran sharciga qaxootiga magangelyo doonka annaga dalkeennu nabadba maa waxaana ilaaliya ajaanib anoo soomaaliya muwaadin airborka haddaan dhaadgashi ajaanib ninaa waxaa keen idgaaga maxaan magangelyo ayaan siin karnaa yaan magangelyo hayn karnaa annagaas magangelyo ismagangelin weynay oo maanta 24 saac adiga hadda wasiirka ah oo muwaadila oo soomaaliya markaa soo gelaysay madaxtooyo gaar cabdibilaab adoorka waday oo askar ah yaan magangelyo gelin karnaa yaan maxaan ku dhaata dalkeena amni gelin karnaa annaga baarlamaanka waxaan xaq u leenaa inaan sameyno sharci kasta oo aysan miisaaniyad ka dhalanayn waxaa nala gudboon baarlamaankeennan hadda jira inaan sameyno establishment law oo xukuumaddu ay leedahay meeqa wasaaradadaan yeelanaynaa 20 wasaaradood 25 wasaaradood wixii ay nala noqoto waddankeenna duruuftiis ayaga t o r s loo sameeyay mid walba intaas oo ra-iisul wasaarihii yimaada iyo dowladdii timaada ay ku qasbanaato aysan ka boodi karin macne sharcigan qaxootiga wasiirka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa sababtoo ah waddankeena sax waaye qaxooti badanaa joogo boodooyinkeedu joogaa in sharci loo sameeyana muhiim waay soomaali ayagaaba laga rabay in qaxootinima in wax laga weydiiyo dadka xaaladaa ku jira ee imika qaxootiga sharciya u keenaya war innaga sharciya u baahan in laynoo kala sameeyo innaga sharciya u baahan in laynoo kala sameeyo haddaan taa la helin oo arrintaanu ku sii soconnana waxaa arki doontaa waxaa la yaabtaa nin kaga baxo intaan ar iga raalli ahaada oday reemiya oo jiyaalkii ku dheeraaday ama kaliishii ku dheeraatay oo doonaya inuu reerkiisa biyo u doono dhanka kale waxaa akhrinta koowaad la masiiyey hindi sharciyeedka kaalma sharciyeedka federaalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda axmed cabdiraxmaan xasan ayaa golaha ka hor akhriyey sharcigan ay soo diyaariyeen hindisa sharciyeedka kaalmada dastuuriga ee qofku xaq u leeyahay xeerkan wuxuu leeyahay ahmiyad weyn oo ay bulshada soomaaliyeed baahi mug loo qabto guud ahaanna gaar ahaanna bulshada qaybaheeda saboolka ah iyo kuwa nugul dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka soomaaliya wuxuu u suurtagelinayaa dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba inay helaan cadaaladda ay mudan yihiin oo ay xaq ahaan u leeyihiin si la siman bulshada qaybaheeda kale hindisaha waxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurku u adeegsanaysa xeldheelayaashada sharci gelisa jadwalka dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu qeexayaa shuruucda mudnaanta koowaad leh in la sameeyo xilliga koowaad ee baarlamaanka federaalka waxaana ka mid ah
قضبك فرق أفراد وشيء حير وفقسم قضبك أفريس الدونات وخصية حق أي إسنيش وليهين إن هلان عاونات شرعية والعقل أنا مركز لغسو وقف الدنبيت الدبا دمان قضب الدستوري قا سرق التباح وحي نقوة كمينة ينديار انت من المرنت يدى قنقل انت حيرك كالمشاعيات الصوماليا أما اللي قال إليك توح الله يقانو وأن هدى وفرنا لما يستيرك لها براعية شرع عندك انت سوى فقصن دين تقود إددوينا الصوماليا معم حدين عرضافي صومالي كابل تي في مقدشو